حسن شق محمود مدحوينها جمهورية الفدرال كالصومالي يوفدي وهو جامنة يوه كأنب بحي مقالضة مقدشة ايا قارئ دق مدى اذن يبالي اقبل كالشبالة هالدحي مدحوينها الدولة دق كهير الشبالة علي قودلاوي حسين يحبنا كتر سنمامو سا. ايا اذن يبالي كسود ويه مدحوين حسن الشيخ محمود يمسولين تلا سعوتي ايه قارئ هالكاسي degmada aadan yabal oo ka mid ah degmooyinka istaraatiijiga ah ee dhaca gobolka shabeellaha dhexe ayaa wejigii koowaad ee howlgalka ka socda dalka waxaa looga saaray dagaalamayaasha ururka al-shabaab oo muddo dheer maamulayay halkaasi ammaanka degmada aadan yabal iyo deegaanada hoos yimaada ayaa aada loo adkeeyey si looga baaqsado weerara al-shabaab ay kusoo qaadaan aadan yabal iyo deegaanada hoos yimaada inta halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ee gaaray degmada aadan yabal xasan sheekh ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee ku sugan furamaha hore ee dagaalka isaga oo kala hadli doona xoojinta dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ee ka socda gobollada dalka xogaha kale ee la xidhiira safarka madaxweynaha ee la helayo ayaa tilmaamaya in xasan sheekh degmada aadan yabaal uu kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka al-shabaab madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya ayaa inta uu joogo aadan yabaal kormeeri doono xerayaha ciidamada sidoo kalena la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada si ay iskaga xogwareystaan xaalka guud ee gobolka shabeellaha dhexe horey magaalada waxaa u booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare kadib markii dagaal halkaasi looga saaray ururka al-shabaab ee maamulaya mudada dheer waa markii labaad ee madaxweyne xasan sheekh uu booqasho ku tegaya deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolka uu ka socdo dagaalka looga soo horjeedo ururka al-shabaab booqashada madaxweyne xasan sheekh ee degmada aadan yabal ayaa loo arkaa mid dhiiragelinaysa ciidanka xoogga ee ku sugan halkaasi maadaama gobolka ay ka dhaceen weeraro u badnaa gaadmo kuwaasi oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen dagaalamayaasha ururka al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u muuqday inuu xoogga saarayo sidii dalka looga xureyn lahaa ururka al-shabaab waxaana madaxweynaha uu wadaa sida la sheegay qorshaha howlgalka wejiga labaad kaasi oo dhowaan ka bilaaban doona dalka howlgalka wejiga labaad ayaa sida dowladda ay sheegtay waxaa kusoo biiri doona ciidamo ka madax bannaan kuwa howlgalka atmis kuwaasi oo ka imaan doona dalalka etoobiya jabuuti iyo kenyaaxjimamdlt q بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستان وهذه جول هذه خطيرة وهذه جول دياغو دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسة halkani waa istaadyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhani ba isu diyaarinaya waa lalaaga fursadaekala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha lee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami